السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أصحاب جنال كيكو حرم ولا الله سوماليا مال قصة عجبتي وولاشي فاطمة الصلاة وإذا كنت سلام يا سلامة إسلام السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ولا الله قالي دماتي نادي هذا يدين سلامة يا صور الدواء هذا يدين لي هاي ما شاء الله تبارك الله ولا الله رنتي وحاج على ويجي هالمر مسلا ومرنا قصوين كيدين سوسي دايو لكن قصة هاي نواي مانتا عايدين ودا قصة رنتي قف كستو أو مسلم أما قف كستو أو سوماليا مركي أو مغلا أو يا بدونا حيد الله تادو مليني سين ولا عليه يسود دوا هذا دمانتين make sure أنا بس فاهم ما بكير قاعد بشاهد مس بكير قاعد بحوضة ولا عليه قصة ده وحي يسود بتكبر سوماليا ولا شينا كنا حيران جنا الكينا أبايا وهوية سوماليات وهوية آد أمرغيسن إذن كباهن دعا إذن كباهن تالا رنتي أنا سومالي ده هدان هاي وحان هنا وحان سيكو دعين مس وحان مدعي كرام وي دعا أفر الله تنقصاعين دعا إلهي سبحانه وتعالى أنقي إنتان أركم إلهي نمتوسي إنت أرقتيني إلهي سبحانه وتعالى قلب ذوضه وقوه جيو شيكا دي عدين قلا أبايو وهوية هاي ستا إلما أغو معا كنو الودن كيكينيا ولاشي محيي شيكتاي إنو إلهي إلما كسيي ويل ولال كينو الصوماليات الله هو نحرستي أو غيريو داي ولال إيقب دو اسكو جران ولاشي وهوية آدي آدو كارتب بدن رنتي واقبر بسنس وين له oo shaqaysato abaayo waxay ka shaqaysaa Kenya Thailand India China ilaa South Africa ee u safartaa maasha Allah tabaarak Allah laa u siyaadiyo walaasheena markuu wiilka walaalkeenu ka geeriyooday dee hooyada yar ilma yar yar haysato intaasoo business ee ku dhex jirto dee waxay jeclaysatay inay reer sameysato walaashay waxay ii sheegtay inay rag badan isku dabeeriyaayeen oo midba midka kaleeto midka mid kasta uu rabay in uu guursado iyada laakiinse waxay tiri Faadumo waxaan xushay ay tiri wiilkaan islahay ay tiri wuu u dagan yahay wuu akhlaaq badan yahay wuuna u diin badan yahay runtii iyadoo muslim ah wadanahay laakiinse dad waxaa jira dhaqankana ku wanaagsaneen bal wad leh dad waxaa jira salaada ku wanaagsaneen runtii laakiinse baa waxay ii sheegtay wiilka ay guursatay inuu yahay wiil salaad leylkan ka tageen faralka iska daaya salaad sunnadan ka tageen ahna asagana wiil shaqaysto ka tirsan ciidamada Kenya booliska Kenya ka tirsan abaayo waxay ii sheegtay ilmaheeda dee hooyo keligeed waa taqaaniin oo shaqaynayso waxay ilmaha iskuul boarding ee ilmahay u dirtay ilmaheeda boarding iskuul ay aadayeen ha safartay abaayo waxay tiri hadaan China aado more than 10 days kuma maqnaani jirnay tiri sababtoo ah hooyo ilma ka tageyso hadaan South Africa aaday sidoo kaleeto meeshii aan aaday waxay tiri muddo gaaban aan ku maqnaani jiray tiri dhaqso waxay tiri faa ilmahayga uu soo laabani jiray waxay u qabatay gabar shaqaale ah gabadhaas oo uga keentay Tanzania inay tiri aan umalaya hadaan been sheegaa in Allah iga cafiyo ay ka keentay gabadhaas reerka gacanta ku haysay maasha Allah walaashin wiilkii ay jeclaatay aad u jeclaatay ayna ragga ka soo xulatay guursatay alxamdulillaah shaqadeedii businesskeedii iskaga dhex jirtay ilmaheeda boarding school ay u aadayeen waxay tiri Faadumo markaan guriga ka tago mar ay Thailand horta ay aaday waxay u keentay odaygeeday gift ahaan waxay u keentay telefoon gift ahaan oo u keentay sim cardka waxay tiri sim cardka telefoonka sim numberka ha ana haastay buu tiri telefoonkii waxay tiri aan u keenay heer waxaa dhacday waxay tiri safar aan aaday ay tiri mase markaan shaqo aado ninkii asaga ahaa ee qabay waxa uu sameyn jiray tiri
aniga dee waxay tiri hubi ahaa nin astron oo muslina uu wanaagsanay tiri inuu naaga xun la ballamo uu gurigayga keensaday tiri sababtoo ilmaheedi guriga ma joogaan iskhuol boardina ilmihii ugu maqan yihiin guriga inuu keensaday tiri oo waxay tiri sariirta iyada ay leedahay inuu dumarka iyaga ahaa wax xun kula sameeyey bas abaaye waxay tiri aniga waxay tiri marka hore kama waramin waxaan dhacaayo wiil waxay tiri oo waxaa meesha waardiye ka ahaa oo blogeeda waardiyeynaya wuxuu igu dhahay tiri hebla miya ahaa ma la socotaa ninka waxa uu samaynaayo mayaan ku dhahay ay tiri ninka inuu naaga keensado guriga marka waxay tiri maysan degdegin gabadhan waxay tiri waan yar shakiya ay tiri markuu sidii dhahay mayaan ku dhahay tiri again waxay tiri waxaan bilaabay ay tiri kind of investigation ahaan taleefonkii wixii iyadaas numberka oo sim cardka haysa waan baaray ay tiri waxaaba ogaaday ay tiri inuu videoyo anshaxxume uu naadii sariirteeda kula sameynaayo inuu duubay hatabaan arkay ay tiri bas waxay tiri videoyo anshaxxumu ka duwaayay tiri naadii uu la macsiisanaayo gurigayga waxay tiri qolka aniga aan leeyo sariirteyda uu kula sameynaayo ayay tiri hase ahaatee waxay tiri tii kasoo tagay tiri gabadhii aan keenay tiri oo reerka u shaqaynaysay aa hadda uur lahay tiri yaabka adduunka gabadhii reerka u shaqaynaysay uu uureeyay uu uur u yeelay marka waxay tiri markii wixii aan arkay waxay tiri baayo oo wixii aan arkay adiga waxay tiri wixii waan xalinay maxaan dhahay tiri say wax u jiraaninyahow maxaa kugu dhacay adi waxay tiri raalligelin uu ka bixiyey wixii horeeta laakiinse tan gabadha hadda waxay tiri one maanta oo uuray leedahay dirta saakaasla hadlayna gabadhayaa ee ii sheegtay one maanta oo uuray leedahay gabadha ayada ahayd oo guriga joogtay uu uuray waxaan ku dhahay ay tiri haddii hataa naag aad rabta ood rabtay inaad guursato gabadhan ayadee ninka ilmo umaysan dhalin maxaad iigu sheegi waysaan dhahay tiri marka anyway waxay tiri warkii war soo dhaaf gabadhii uurkeeda waxaa ii siyaadiyey ay tiri oo hadda waxay tiri wadna xanuun igu ridayay tiri dhiigkar aan weligay igu dhicin igu ridayay tiri noo waxay tiri inuu sariirteyda dumar kula kortumanayay tiri oo taleefonkeyga taleefonkiisa uu ku duway tiri aan arkay tiri ma ahanay tiri inuu gabadhe shaqaalaheed u uray waxaa iiga soo soko marayay tiri maxaad isleedihiin gabadhii yareed ilmihii iskuullada boodhinyadii waa lasoo xira waad ogtihiin guryihii yaa la fadhiyaa gabar yar oo 10 jir oo iyada ay dhashay oo ilmaha agoomaha ka mid ahaa in uu ninkii iyada qabay uu saygeeda ahaa oo islaamnimada iyo diinta iyo soomaalinimada ay ku guursatay inuu gabadh yareed uu u diray cowradiisa isagoo qaaban inuu u diray cowradiisa inuu u diray gabadh yareed oo gabadha ay dhashay gabadhaydiio waxay tiri wixii la yaabtay a ii wacdayay tiri waxay igu tiriyay tiri hooya daddy wuxuu ii soo diray kaala arag maxaa waaye waxaa waa cunug 10 jir ah oo adeer uyo hooyadeed uu la seexdo marka waxay tiri wadnaha markaan wixii arkay gabadhayda ee itusisay taleefonkan waxay tiri gabadha yarana ogaday tiri sababta waxay tiri online school ay qaadanaysa waxay tiri iskuolkii wixii waaye wixii online casharaantii loogu soo diraayo dee waxay tiri anigana qof business iyo adduunya ku mashquulsanaa inay homewageed iyo waxeedii iyo kulli meeshaas loogu soo diro aan usii dhabgarayay tiri marka wixii markaan arkay waxay tiri dhiiggeedii cirkuu isku shareeray baayo cirkaasuu dhiiggeedii tagay oodna xanuunaa lagu sheegay dhiigkaraa lagu sheegay waa hooyadii shaqaysanaysay ilmaha agoomaha iska korsanaysay fiicneed caafimaadka qabtay marka ninkii guriga way ka bixisay oo way fiijisay laakiinse still madaxeediyo wataaye ma furin
oo muu qabaa wali, laakiin si reerkii way ka bixisay oo waxay tiri iga guur. Waxa meesha ka dhacayana waa ma ahan wadamadan qurbaha balaayada qurbaha taalaa idhaahdeen, waa wadankii waxa dhibaatadaas ka dhaceysa. Marka waxay tiri haddii aan fiiji, waxay tiri reerka uu ka dhashay wiilkii, dee waxay tiri iyadaa gabadhii lasoo ataagaray oo laleeyahay, dee wiilka anagii fiijisay, kan waayo kuus waayo. Waxay tiri wixii jirana waxay tiri aniga ma ogiya, qof kale ogma lahanay tiri ilaahay, iyo waxa xaaladdayda meesha ay marayso. Marka alxamdulilaah, ninka gabadha yarta ahayd waxa kale kumuu samaynin, ay tiri oo gabadheeda way la waraysatay, laakiinse wuxuu u soo diray sabiraantiisa oo qaaban awradiisii u soo diray. Marka abbaay, waxay idinka codsanaysaa inaad u duceysiin oodna la talisiin oo tala aad siisiin. Kasoo qaad wiilyahow, adi hadday walaasha waxaas qabsan lahayd maxaad samayn lahayd? Gabarhii adig hadday ku qabsani lahayd, gabadhan walaasheena arrin ka qabsade, maxaad samayni lahayd? Runtii waa arrin aad iyo aad u naxdin badan, aad iyo aad looga murgooda waayo, aad iyo aad runtii. Marka midda kaleeto oo hadda sii cabsi gelinaysa gabadha, ninkan dowladda u shaqeeyaa waa nin dreski xiran, way fahanteen oo male, waa nin dreski xiran oo booliis ah, booliis Afrika joogana waa ognahay. Kuwa inta joogaa waa baawarka abuse garayaan, waxaa u maleysaa kuwa Afrika joogaan. Marka abbaayaa la taliya, taas waa magaceeda u sheegaynin, inkastoo magacyada aan sheegin, aan jeclahay waxyaalaha qaar hataa inaan qariyo. Marka insha allah walaasheen la taliya wixii ayd samayn lahayd, waladu ilaahay raalli ka noqdo. Anigana horta walaashay aad iyo aad kuu salaamay, inkastoo saaka taleefanka iska maqalle, runtii waan la hadli waayey gabadha, sababtoo ah waxyaalaha qaar markaa maqla aad iyo aad u naxaa. Runtii markaa idiin sheego jirka ay gariire. Marka baayo waxaan dhahay wax advice markaas aan sii ma lahan, videogan kuugu soo dariyaana wixii advice aan ku siin lahaa. Horta walaashay ilaahay subxaanahu watacaala, lambar koo waxaan kaaga baryaa caafimaad sareecana iyo cimri, ilmahaas masaakiinta oomaha aad ku korsatid, insha allah ilaahay iyagana kuwa baaryaala kaaga dhigo. Runtii waxaan dareemayaa xanuunka aad dareemaysa kula dareemaya, sababtoo gabar ahay, hooyo ahay, gabdho yaryar u kuwaada isla egna way ii joogaan. Wax aad iyo aad looga xumaadanaya qof aad jeclaatay ood noloshii la wadaagtay oo sariir la seexatay, in uu sida iyada u kuu treat garay wax aad iyo aad wallaahi waxa waayo shock uu ah, oo qof kastana uu dareemi karaa. Marka runtii horta ilaahay caafimaad kaaga baryanaa. Waxaana say ku dhaceen lama dhaha, way dhacaan 24 hours aan arkeynaa rag waaweyn oo odayaala gabdho yinyan 2 sano 3 sano 4 sano jiraan kufsanaya lasoo dhigaa baraha bulshada. Qisooyinka noocan ma hadda noogumu horeyso. Adiga hadda gabadha muu faraxumaynin, gabar hadda ka hor waxaa jirta qisi ii soo dhiibatay oo tiri ninka intaas ilmaha ilmaheeda iyada qabay inuu gabadheeda uu faraxumeeyo oo gabadheeda ilaa ay ka cararto guriga, waa ay fahantaa umaleyaa. Marka wax hadda noogu horeysa ma ahan, laakiinse waa xanuun marba marka midaas taagan midda kale kasii xanuun badan tahay. Lambar kow, markii kow aad aragtay horta oo ninka guriga waardiyeenka waardiyaha ka ahaa uu kuu sheegay arrinkan, ninka inuu naaga keensado guriga, number one horta markaas waxaa fiicneed in aad foojignaan badan aad samaysid, oo waxaa fiicneed action aad qaadid marka iyada ah. Number two, waxaa aragtay video clip aad aragtay uu iska duway isagoo gurigaada ku macsiisanayo oo xalaasha ah gogashaada, midaasne waad ka gaabisay. Isla markiiba ninka asaga waxaa fiicneed in aad iska furtid ood gurigaadana ka bixisid. Runtii xag diin islaam iyo diin gaalabo intaba mid sheegaysa ma lahan arrinkaas uu ku dhaqmay.
كوا صو خذنا غو مسلم قفك إسلام كا وحرق إسلام وحرق ومعسيس وحدين تين أي كا آمن سنتي واتقانا مركا مداس نوات كجابيس إن الدعويسة قف ودن كي هانتي كولا ودن كي دجان ودن كي أورشاتاي إن الدعويسة إن هذا كحش مينين أهد بابك هو أبيوز جرينا وحرينا What do you think naaga haasin oo abaal u sameeynaa saas u yeelay adigii marwadiisa ahayd oo abaal ku sameeyni waayay marka inaad dacweysid ahayd markaas again ka soo tag the day ee gabadhaada ay ku tusisay sawirka uu ku soo diray sawirka asaga please delete grain waxa ku dhigi lahaa lawyer qabso ninka asaga maxkamad la istaag ninka asaga intaasan ku dhigi lahaa نكاس دب دمبان يوسف وصول لابنين الحمد لله هدو المها كافة رحمينين كاسو كالويل إقبرو أفين عاي مالهان ووح آدي عادو فوالحون ماركو حان كولاية هاي كان هو كوغود عدي مد اللوات يسن كوغود عين المها دي عدي دحدينان يوسف نين دمبسو لحقالين كمالي هقور سنين قف بنا عادنا تاي واو بانا تاينا قور ستين لكن سقفك عاد غور سنيسي make sure in عاد deep down خف اعتقانيت ويهاي الدنيا ما حجرادات ادي كاس صلاة بدن كاس صوم بدن كاس صدق بدن كان الدم بي بدن كنتي مركا كوشي ايضا مركا قفك ان عاد اسكو وقاتي دا وناك سقفك ويهاي مركا الهي سبحانه وتعالى عاف ماذا كاقبر يايا make sure inaad gabadhaas yarta waxaas aragtay laga naxiyeeyay inaad qalbiga u dejisid aad iyo aan oo idin salaama walaalahay insha Allah baayo Abdullahi raali ka noqdo wixii oo tala isiiya aad oo idin salaama albaab kale u soo garaaca assalaamu alaykum